dhammaan saxaafadda iyo shacabka reer Soomaaliland dhammaantiin baad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaa ilaa iyo shalay beryahan socday hadal hayn ku saabsan ururada in la furo oo shacabka reer Soomaaliland meelo badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Horta markaynu dhammaan shacabka reer Soomaaliland nahay madax iyo shacabba, xeerar baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay, sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hoggaansamo labaduba. Xisbiyada haddaan usoo noqdo, xisbiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeennu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen in saddexdaa xisbiun baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xisbiga kulmiye, horena waan ugu galay tartan iyadoo ururar la yahay, mar labaadna waan u galay tartan iyadoo ururar la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaas sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xisbiyada mucaaridkana way ogyihiin inay 10-kaas sannadood ku ogyihiin, xisbiga shacabka reer Soomaaliland way ogyihiin. Marka taa wax murano horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto xeer kii loo soo gudbiyey, aan ka hadlo labada golaba soo gudbiyeen ee xeer fudi, ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waqtigaa marka la gaadho. Waxaan u qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Doorashooyinkeenii way isku soo beegmayaan. Doorashadii hore ee dhacday, 2 doorashayn isa saaray oo waqti aynaan u haynin inaynu labadooda kala qaadno. Ururadan waxaa loo furi jiray in ay golaha deegaanku ku tartamaan. Waxaynu isla garanay, tala qaran laga galay inaynu labada doorasho isa saarro, xeerkiina golihii baarlamaanka ee sharci dejintu waxay ku soo gudbiyeen in si goonidooda ah ay u galaan oo ururro tartamaan. Waqtigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waqtigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waqtigeedaynu ku qabanaynaa sida inuu ugu dhaqsaa badan leh. Haddaanu nahay xisbiga kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanka ururada ka qayb galo. Xisbiyada kalena waa inay u diyaar garoobaan. Waa wax sharci ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii madaxtooyada ka qayb galo, iyadana waqtigeeda waa u diyaar. Ta kale ee guurtidana waxaa isaga imanaya, tala qaran baa laga gelayaa, waqtigeeda iyadana sidii loo qaban lahaa waa laga tashanayaa. Ma aha midi midi ku taagiyo, waxaana ku fiican tahay sharciyada madaxweynuhu waxa weeyaan dastuur ilaaliyaha koowaad weeyaan oo waa loo doortay. Qof wal oo shacabka reer Soomaaliland ka midana waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarkeena dhaqangalay iyo kuwa aynu doonayna inaynu dhaqangelina. Intaba waxaynu ayaamahan dambe xalayto aan maqlayay xisbiyadii mucaaridka ah oo ay qaarkood leeyihiin Soomaaliland baa xukumanaysa iyo shacab laga hadlinayo, dad laga hadlinayo. Haddii ururada la furo, ururada hore inuu furay waxay ku rugmanaysaana ma jirto. Waa la tartamayaa, dadkaynu u banaynaynaa ninkii aan isku hubin inuu soo baxayo de inaad madaxweyne u tartantaba maaha. Xisbigaagu ninkii aan isku hubin inaad inuu xisbigaagu soo baxaye shaki ka qabow inaad ku fikirto, dadku way ku tuseende. Marka haddaad ku fikirayso ma soo baxaysid. Maaha in madaxweyne aad ku fikirto in lagu doorto. Waxa weeyaan waqtigii ka horreysay iyo fiisihii aad qaadanaysay iyo capable inaad u tahay inaad madaxweyne isu sharaxdo waxa uu ka horreysaa in ururkaagu soo baxo. Dhammaan shacabka reer Soomaaliland ciddii diyaar u ah
inay ururada furato waqtigeedu u taagan yahay 6 bilood ka hor baynu waxaan filayaa inay ku beegan tahay May waqtiga la dhameystirayo diyada asaale ee sharciyada baarlamaanka anagu ma faragelinayno laakiin waxaan aaminsanahay oo aanu anagu xisbiga kulmiye ku dhaqmayna dastuurka mas-uuliyad baa naga saaran iyo sharciyada dalka intaa dib ku yaaday maanta waayta gudoomiye aan hadii halka aan hal su'aal ka weydiiyo in xisbiyada gudoomiyasha xisbiyada mucaaradku in habeenimadka xalay toole in waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo xisbiga talada haya kumiyaba ay ku eedeeyeen in booshinkan iyagu ay si gaar ah dabada uga riixayaan in bal hadda arrimahaas maxaad ka leedahay arrinkan waa arrin u yaala baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo saddexda dardaar baynu leenahay madaxweynuhu soo gudbiyo qodobo aanu xisbiyada labada xisbi mucaaridba ka wada hadalay oo xeerka ku jira oo aanu horaba idin ku sheegay runtii inaanu waafaqsanayn wax qodobo la diidayo oo aan anagu laftigay saddexda xisbi isagana miinaanu way ku jiraan waxaa loo celiyayna waa kuwaa sidii wax looga saari lahaa example markaan idiin soo qaado waxaa ku jira guddida diiwaangelinta ururada ayaa kala noqonaysa xisbiyada shahaadadooda haddii waxaasiyo waxaasu dhacaan taasuna waxaan filayaa inaanay waafaqsanayn ta xisbiyada qodobo noocaasa in laga saaro bay ahayd siyaabaha loo celiyey xeerkan waqtigeediina wuu gaaray wuu furan yahay 10 sannadoodna waxaa nooga hadhay intaa diisembarka hadhay 6 bilood kadib ka horna anagu diyaar waxaan u nahay xisbiga kulmiye doorashooyinka soo socda mid walba sideeda inaanu u galo gudoomiye magacaygu waa Khaalid Foodhaadhi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xeerkii dib ugu celiyey golaha wakiilada xisbigiinana waxa uu leeyahay ururadii waanu soo dhaweynaynaa oo maanta xukuumadda laftirkeedu shalay waa tii hadashay waxay dhahdeen ururadii way furan yihiin labada arrimood shacabku way ku yaro wareereen bal iswaafaji waxaan isku waafajinaynaa way iswaafaqsan yihiin madaxweynuhu xeerka wuu ku celiyey sidaan markii dhowaatay idiin sheegay waxaa jira qodobo aan waafaqsanayn oo dastuurka ka hor imanaya iyo xeerarka xeer fuulin ka hor imanaya oo ku jira xeerkan oo waa qodobadu sheegayuu lahaa in gudoomiyaha xisbiga in anaa la ii sameeyey saddexda xisbi waanu meel baanu iska wada taagnay inaanay qodobadaas waafaqsanayn laakiin marnaba iskumaanu khilaafin in waqtigii ururada la furayay uu dhow yahay taa iskumaanu waafaqin wuu dhow yahay waana in loo diyaar garoobo ayaan leeyahay anigu markaana sugtaan soo maaheen inta golaha wakiilada ay shaqadooda xeerka ka qabsanayaan waayo xukuumaddiini waxay ku dhawaaqday in ururadii furan yihiin arrintaasi miyaanay faragelinahayn gudoomiye golaha baarlamaanku sharcigooda way u madax bannaan yihiin ma faragelin ma samaynayno laakiin rayigeega xaq baan u leenay inaanu cabbiro sharciyadana xisbilxaakim baanu noo waanu ka hadlaynaa waxaanu sheegaynaa waqtiga ururadu furan yihiin iyo waqtiga madaxtooyada doorashada madaxtooyada la qabanayo iyo taba golaha guurkida oo tala qaran laga gelayo oo laga tashanayo sidii loo qaban lahaa intaba xaq baanu u leenay inaanu ka hadalno gudoomiye haddii aan hal su'aal ka weydiiyo dhinacan furista ururada siyaasadda xisbiga kulmiyeha xukuumaddiisu ka hor maalmihii tan iyo intii gudoomiyaha xisbiga wadani lagu wareejiyo Xirsa Xaaji Cali Xasan wuxuu aad arrintan wuxuu aad uga shaqeynayay furistii ururada siyaasadda ma la odhan karaa xisbiga kulmiyeha waxa uu iska qaaday in wareejinta xisbiga wadani tanu xisbilxaakim baanu noo waabanu iska sii joogi lahayn haddaanu saska qaadayne saska qaadi mayno xisbigii nin lagu wareejiyay taasoo midna anaga na qusaysa maaha oo gudoomiyeyaashu way isbedelayaan oo xisbiga kulmiyaba axmed siilaan iyo madaxweynaha baa ku wareejiyey madaxweynaha maanta wax sasoo cidi ka qaadayna ma jirto taana waa laba nin oo muwaadiniin oo reer soomaalilana waana isku wareejin karaa kana gudoomiye uu noqon karaa kaasuna wuu noqon karaa arrin quseeya taasu maahaan gudoomiye aad baad mahadsan tahay hadda golaha wakiilada khilaaf baa ka taagan xeerkaas baa lagu muransan yahay rasaas baa ka dhacday xildhibaanada qaar baa isfarasaaray arrimahaasi ka xisbi ahaan idinku saad u aragta runtii wax waroo fara badan aan ka haya ma jirto taa baarlamaanka waxay u taalaa golaha baarlamaanka arrinka ka dhacay iyo golaha fulinta gudoomiye haddaad su-aal ku weydiiyo arrintan xeerkana soo cusbaysay mana muuqan inaad doonaysaan in doorashadii ay dib u dhacdo oo ku noqon doonto doorashooyinku waa isku mid
تنا ندوني نعبوا دورشة لوجو جوجل حاريو دورشة دي ملحوينا سيدايو دعيل حي دورشة دي ملحوينا وحلقة بنا يا حسبيو صوب حي أو تايم كود يجرا يا حلقة بنا يا لوجو تلاقيليا لبدو ده حديلا سعر يو دورشة دي ملحوينا أيتها إن يتو عليه تجوفتي ده يتدين كلها إن وحن وح لقتها شطبتي لكن وحن كهلاينا تقر رضا الردنة طبعاً كيس النضال بمر بالفرية وأجبات كنوع سارية هي حكومتها إن دمانتت إن الرضا أفرط شعب شعب كثير سمع لأن أنت زيدونية أنا قلنا ديار بنونا وين كنتم يين مقاعد وبيتر كوسار إن سياسة السمع لا وقت ديرية كسوة شرتي مركات ركتو محات سلاح هي معارف تصير أو قصي بقدي قبيان الرضا ينف إن دعم بك بقنا يان وساحة لقعد ديار بنونا لكن ساسا يلات يعني وي لبدا دورش مر كان ميد كيبا ديكو ادو دناين سنين لا سو خسيو تي مدحتويدا يتن اورفد والله هي وخبا كما قبنا انو تا لكن دورشدا دين بارلمان وخان لا دورشدا ان اورفدو وحي فرميان حداي اوغو دنبايسو او لديوان جلينيا اورفدي ما انت بو يفرين مي وين تاسينو دحدا اورفو اسبي اسبي سو بحان تبتنا دورشة غلان